saalim moxamed rashiid oo lagu tuunsan yahay inuu qayb ka, in ka yahay urur lagu magacaabo a d f oo ka dagaalama inta badan dalalka kongo iyo uganda ayaa lagu qobtay deegaan ka tirsan dalka kongo warbaahinta qaar ee dalkani kenya ayaa sheegaya in saalim laga soo tarxiilay dalka turkiga kadib markii uu isku dayay inuu qayb ka noqdo ururka isis ee ka dagaalama bariga dhexe dowladda kenya ayaa ka codsatay in kongo ay ku soo wareejiso ninkan oo lagu tuunsan yahay inuu qayb ka geystay fallala argagixiso ciidanka ammaanka ee dalka kongo ayaa qabtay xilli ay sheegeen ninkani in isaga iyo kooxda uu ka tirsan yahay ay qorsheenayeen weerar ay ka fuliyaan xadka u dhexeeya dalalka kongo iyo uganda saalim oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka xeebta ee mombaaso ayay hore dowladda kenya madaxiisa u duldhigtay lacag gaaraysa toban milyan oo shillinka kenya ah dowladda kenya ayaana sheegtay inay iminka ay doonayso in loo soo gacangeliyo maadaama ay madaxiisa hore u duldhigtay lacag aabaha dhalay wiilkan oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda kenya ka codsaday in wiilkiisa lagu soo celiyo dalka si loogu maxkamadeeyo halkan cabdulahi jaamac m m t v nairobi